ama waxoodii si ama de maaragtay ina dhaafi oo dhulkoodii gee inay tiraahdo Somaliland xaq ba u leedahay taa waa inay tiraahdo weeyaan in maaragtay kolba booliis la soo qaado meesha lagu soo shubo waxaa ka fiican in la yidhaaho waree dadkan adiga maaragtay aqoonsi aan qaxootinimo siiyey maaragtay dadkan waddankoodii ku celi haddaadan waxooda siinayn gurigii aan wax iskaga bixiyaan maayaan aadagasoo guriyay ku jiraan ciyaal bay leeyihiin maaragtay guryay ku jiraan kira weeyaan guryahaasi kirada hadday wax iskaga bixiyaan waayaan de cidlay ku soo dhacayaan bay ka dhigantay kolka meesha dowlad baa ka jirta dowlad Soomaaliland baa ka jirta meesha dowlad Soomaaliland ummadda kolka guryay iska bixin kar weydo dibadda kolka la dhigo maxay ugu maaragtay iyadu maaragtay ay ka odhan doontaa iyaduna taasina waa meel laakiin ana sayladta UNHCR inay bixiso lacagaha ay maaragtay kirada iska bixinayaan in ay bixiso oo ay maaragtay qaxootigan siiso xaq bay u leeyihiin lacagta UNHCR United Nations baa bixiya lacagtan lacag uu qof sheegan karaya maaha kolka anagu waxaan leenahay hay'addu inay maaragtay dadkan xaqooda ay siiso oo ay maaragtay haddii ay maaragtay siin karayna ay tiraahdo waddankiini baa inagu celinayaa baadeeg labada mid uu inay noqoto dowladda Soomaaliland laakiin inay iyadu qudhadeedu ay farala soo gasho tiraahdo dadkan hadii aad waxba siinayn dowladda koodiga celi hada UNHCR oo UNHCR ay ku qasabto maaragtay inay ama dadkan waddanka ku celiso ama maaragtay wixii guryaha iskaga bixin lahaayeen ay maaragtay siiyaan dowladda Soomaaliland inay soo dhex gasho aad iyo aad bay u fiican tahay ilaa maanta halkaasi joogaan maaragtay wax loo jawaabay male ciyaal baa la wataan maati bay wataan guryihii waxaan iskaga bixinaan lahaanaa bay leeyihiin kolka xaaladdu aad iyo aad bay u foorun tahay daadagiso waddankoodii kuma celinayo waxbana ma siinayo taas de Soomaaliland bay ku tahay maaragtay ku tahay maaragtay culays culays bay ku noqonaysaa Soomaaliland waa dadka hadii waa maaragtay waddankooda in lagu celin waayo wixina la siin waayo dadkani qofka joonaya wuxuu maaragtay soo gali suuqa oo maaragtay baryootan baa imanaysa waxyaala kale imanaya kolka dowladda Soomaaliland inay maaragtay arrinka ay maaragtay iyaduna soo dhex gasho aad iyo aad waan ugu baaqaynaa taana waana dowladda Soomaaliland maaragtay ay soo dhex gasho aniga say ila tahay weeyaan waxa kale oo maaragtay hadda aan maqlaynaa heshiiskii Soomaaliland iyo Ethiopia in maaragtay la taagan yahay meeshii ugu dambeysay maaragtay hadda wax ka dhiman ba uuna jirin wax yar ba waxaanan ahayn waxaan maqlaynay maaragtay nin mas-uul oo hadlayay oo male maaragtay heshiiskaasi uu meel maray ku dhawaaqidii umbaan sugaynaa waa may noqonaysaa ku dhawaaqidan tanaba nagu raagta anaga moogta anaga tan nagu raagtan weeyaan baraad dhageysa taana waan maqlaynaa barnaamijka noo yar sheer gareeya intiina meesha ku jirtaan xaaladu sidaa weeyaan geeska Afrika inuu nabad noqdo horumar la helo waa taan u dadaalayna weeyaan waa horumar haduun jirin meesha nololi ma jirayso waa ina horumar la helo geeska Afrika laga helo dimuqraadiyaduna waa inay noqoto dimuqraadiyad taa Soomaaliland ay haysato dimuqraadiyad u eg waa inay timaado geeska Afrika dictatornimo iyo waxaan waan ka daalay in la haysto meesha konton sano maaragtay kursi abaale aad ka dhigatid aad iyo aad waa laga fiican yahay sidaa Ismaaciil Umar Geelle iyo siyaasa Fowarki wax la qaadan karaya maaha kolka anagu waxaan leenahay dimuqraadiyadu waa inay noqoto dimuqraadiyad laga daydo Soomaaliland inay noqoto taa hadday noqon weydo maaragtay lama kala horay looma kala soconayo waa arkaysi Soomaaliland in maaragtay dimuqraadiyadeedu ay tahay qof iyo cod oo maaragtay si saxa u dhacaysa oo maaragtay kay shicibku doortaan ay meesha keenanayaan taasoo kale inay geeska Afrika timaado waa loo baahan yahay أنا عزما وأنك سلامي محاتري ما غادي صدرتي
اوكي كلكا حالب سلاويان مسؤول قاعد لي وحي لي ان وحي هو سو دمادي ان اتيك بارلمان كو كور هاد لي بان مالينيا سفي عن وما سي هبو ان وحي لي وحني ان هو سو دمادي هيسكن هو دمادي واخ ما راغتي كو هارسن ميش مجيرو مر هداي ساتahay ان ابي احمد جوغا صوت كوري جوغا ابي احمد صوت كوري جوغا ان ما راي صوت كوري مر كو سو نوقدو ان ما راغتي واخ لا كلا توري بانو مالين هذا صوت كوري جوغا adrigays marka halka ka soo noqdo horta waxaan maqleynaa kullay waxyala aad iyo aad u fiican yaan maqleynaa qolka sawad quriga ka soo noqdo inshaalla waxaan arkay halka asagii siyaasi iyo ma aragtay rag badan oo halka isugu tagay inkastoo siyaasi iyo ma aragtay hadda aan la isku fiicneyn oo xaaladu iska yara wixii tahay sida iyey maartu soconaysa halka soo noqdo waxaan la kala tuuri maaru maleeyay aniga sayla tahay anagu kullay farxad baan ku jiraa maareeyay farxad iyo Margaret Johnson aad iyo aad bay maartu waraagsan tahay ka Ethiopia waxaan sugeynaayba maareeyay waa heshiiska oo arman nagaagarnaa madaraadar maal falgum kani gar la madaraadar majmara Ethiopia ka Somaliland gar ay gabaachun simmanat taafirsa sitle qoyechu Somalia ahul la yihinnin bamaataf ka Ethiopia gar la nagaagarnaa la madaraadar zigiju mohoran indihum kazim balafa la Ethiopia yewdeb agalgilot la mesetet mezegajetwan Somalia astawqallech hunetaw annagaagarinna asgarami honwal ye Somalia magananya buzuhanum yezegabut no taadamtallachu leela bekul be Eritrea taasro yenebaru ye Tigray tewallajoch melleka ቃቸውና ወደ ትግራይ ክልል መግባታቸው ተሰማ ጉዳዩን በተመለከተ ኢትዮጵያን ኢንሳይደር ያወጣውን ዝርዝር ዘገባ ታደምጣላችሁ በሌላ በኩል ከቀናት በፊት በትውልድ ከተማቸው የተገደሉት የኦነግ ከፍተኛ አመራር አቶ በቴ ኡርጌሳን በተመለከተ ከፖሊስ የተሰማው መረጃ አስደምጣችኋለሁ ፖሊስ ተጨማሪ ሰዎችን በቁጥጥር ስር አውሏል ምርመራውንም ቀጥሏል የምታደምጡት መረጃ ይኖራል ኢራን በዛሬው ዕለት በእስራኤል ላይ እርምጃ ተወስዳለች ተብሎ በከፍተኛ ሁኔታ ተሰግቷል ነገር ግን አሁንም በዚህ አቋማችን እንደጸናለን ስምምነቱን አንቀበልም ኢትዮጵያ ግን ከሶማሊላንድ ስታወቀችም ከወራት በፊት ኢትዮጵያ ራስ ገዝ ከሆነችው ሶማሊላንድ ጋር የወደብ መግባቢያ ስምምነት መፈራረሟንና በስምምነቱ ኢትዮጵያ ወደብ በሊስኪራይ እንድታገኝ ሲደረግ ሶማሊላንድ ደግሞ በመላሹ የኢትዮጵያ አየር መንገድን ድርሻ እንዲሁም የሀገርነት ዕውቅና ከሶማሊያ ከኢትዮጵያ በኩል እንደምታገኝ መገለጹን ተከትሎ ሶማሊላንድ ግዛቴ ነው ስትል ስምምነቱ የግዛቴን ሉዓላዊነት ይጥሳል ስትል የገለጸችው ሶማሊያ ጋር ኢትዮጵያ ውጥረት ውስጥ መግባቷ የሚታወቅ ሲሆን የሶማሊያ ውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ዴታ አሊ ኦማር ሶማሊያም በየትኛውም አግባብ ኢትዮጵያ ከሶማሊላንድ ጋር ያደረገችውን ስምምነት እንዲሁም በሶማሊላንድ ግዛት የባህር ኃይል የጦር ሰፈር ለመገንባት ያዘችውን እቅድ እንደማትቀበል አስታውቀው ነገር ግን አሁንም በዚሁ አቋማችን እንደጸናለን ስምምነቱን አንቀበልም ኢትዮጵያ ግን ከሶማሊላንድ ጋር ያደረገችውን ስምምነት በታቆመው በእኛ በኩል ከኢትዮጵያ ጋር በመወያየትና በመነጋገር ለኢትዮጵያ የንግድ አገልግሎት የሚውል ወደብ ልንሰጥ እንደምንችል ለኢትዮጵያ እናሳውቃለን ማለታቸውን ሮይተርስን ጠቅሶ ዘኢስት አፍሪካን ዘግቧል። የሶማሊያ ባለስልጣናት ከኢትዮጵያ ጋር ለመደራደርም ሆነ ለመነጋገር መጀመሪያ ኢትዮጵያ ከሶማሊላንድ ጋር የገባችውን ስምምነት እንዳፈረሰች በይፋ ተናግራ የግዛት አንድነታችንንም ለመጣሷ ሶማሊያን ይቅርታ መጠየቅ አለባት ሲሉ የከረሙት የሶማሊያ መሪዎች አሁን ላይ የአቋም ለውጥ በማድረግ ለኢትዮጵያ